wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaana waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu hore u goone aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana maxay qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciye yaa lay leeda kala maane beriga waa gabyo raba war abdullah oo gabay ma taqaanide aawo shiribki war malaha waa gurowgi uu daah ma kala guurki yaa la gaaray mooday abdullah xilligan guursaday arriyadaha gabayga ma dhageysanaysiin ma sa dhageysanaysiin eber waaye intaa eber ka yahay hadda aanan ba gabagaydeen akhriya he dhageysada hadii subag labeen laga ruxayo gacata laysiiyo ee gogol qurxoon lay dhigee gurada lay geeyo ee gudoomiyo lay dhahan garalahay maaso abdullah wadad intaas isku heesho ayil iyo abdii laga filan maaye meel iska fadhiiso abdila wadaadeed ka dhagaalo jirti wanaagada tashaagdi koowde gudoominimo hoobada fadaasi galmudug ma koo kasoo kaayta abdila hadaan madaxnimo u hamuumayso madaxweynaha galmudug allah ku kaso hay cunin hanii cadayn dagaal ya rabsana hay gelin marabo warnimayow may dheega jiray madaxweyne madaxweyne mari dhahaye ya dheega jiray koowde madaxweyne gaaga la diidaw iinko warmadayow madaxweyne galmudug wax la diida waayay sababtoo ah murana nafta ka qaaday warnimayow hadda goor waxa la yiri dawaca hilib geed saaran aragtay markay gaari weysay inta ka dhaqaaqday waxay tiri ilaa wuxuu waa qurmaa walba ma cunu jirin marka hadaad u tiir madaxweynenimada galmudug dhibka loo marayo aragaad dhahda nafka soo mar lahayd war biyo hoob nafaqo leeyin rakika ay lifadiya leeri madaxweyne galmudug hoob wal korona daa weeyo waa kaysiin dhahayaan madaxisaa gana masiin ku fado hay warwar ma haysiin mujarraciinta madaxweynaha galmudug maanta qudbeeyeen waraadaha roobeenta naga daad raxmaan dhado maanta gurigiisa kama bixine ma nabad iyo nololay taageereen waraasada gurigiisa joogay doorashada dhacaysa yaa ka yeelaya waxaas ra'iisul wasaare qeyre galmudug dhammaystiran baan dhisaynaa buu yiri war waxaa ku qarsoonaa yaraan kelma garanay soo saarayna ma yeela jifiyaana bannaan ba ku hoos qarsoonayd warwar ma haysida diktor ra'iisul wasaare sheekh shaakir baa maanta madaxweyne loo doortay marka hadda kadib waxa la leeyahay diktor madaxweyne ra'iisul wasaare sheekh shaakir warwarka anaga dhexgelinayna dhageysta musharaxiinta maanta qudbaysay qaarba waxbay sheegeen qaar waxay sheegeen inay ceelal ma laba qodayaan qaarna waxay sheegeen inay dekedo dhisayaan asbuuc gudihiis qaarna waxay sheegeen bisha Febraayo gudaheeda 20 mashruuc inay fulinayaan qaarna waxay sheegeen geeli Australia inay keenayaan galmudug arriyadaha runo meesha ma taale musharaxiyiintu ma riyo haayeen ninka geela Australia keeno akala siiyo warnimayow anuga iyaga lama yaabin laakiin cidda ka dhageysanaysay baan la yaabanahay warwarka anaga dhexgelinine bari aad doorashadu dhacaysaa baa la yiri madaxweynihii la sii ogaana waa ka soo baxaya kolleyba marka ninkan ka qayb geli karin life ha ula socdo arriyadaha hadaanan life la ula socon kana qayb gelin oon dameer iyo nin saaran dayma iga deeqda ciraa ka warama daymada kaliyaaba laga rabaa war walaal galmudug li kuwada doorasho ma ah filin hindiya waa nin jiro haye bari madaxweynihii ka doorade dhuuso mareeb ahlu sunna wali baari doonta ko kale doorani oday haafna madaxweynihii kale gaalka ayaa ka lugu haysiyo hay warmadeeyo war ma haysiday ahlu sunna sheekh shaakir ee madaxweyne u dooratay yaa filinkaas ma aha hindiya waa ajantii war fiirsada masku jeefada oo san falaasan war saddexda filin mid qeyra ka daraktara minna macalli maxamuud minna haaf ee daawo shawaan horta filimaanta galmudug waxaan uga yaabay atooraha iyo ka baladarka adag war meesha filimada ka socdo ma maafiidi ribeeli dinera oo aan bar biruuto elka tv leere ma yaa waa biriga taroos waraa dawladda Soomaaliya haday wax iga maqleyso talan si laha madaxweyne la sii og yahay baydhabo ku wareerisi madaxweyne la sii og yahay galmudug ku wareerineysa madaxweyne la sii og yahay Hirshabeelle u wada madaxweyne la sii ogaa ayay Puntland ka hirgeli weyd madaxweyne la sii ogaa Jubaland ka gaashaamatay marka madaxweyne la sii og yahay intay dadka ku wareerin lahayd waxaan kula talinayaa inay magacaawdo sida duqa magaalada Muqdisho war soo talan leeyahay Sheikh Shaakir baa madaxweyne loo doortay waxa kuwa kale lagu falaya war madaxweynaha galmudug waa qorqoora beenta naga da yaa khaas gubernatore le ahaahe abdullo madaxweyne goboleedku lagu sheegay oo gubernatore ay ilileeyo wadaadkeeni waka qorqoorkeeni waka war ma haysiin sanadka sanabadii noola filmaanay soo bandhigtaa
labada kun tabayn tadawadi waxay soo saareen saddex filan oo kala ah weerarkii Cabdiraxmaan Cabdisakuur dhibitaankii qalbadhagax iyo weerarkii Cabdiqaydiid labada kun siddeed iyo tobankii waxay soo saareen filankii Jawaari lagu riday labada kun sagaal iyo tobankii waxay soo saareen saddex filan doorashadii Baydhabo doorashadii Kismaayo iyo kala darastii Galmudug sanadkan labada kun iyo labaatankana waa Cabdirashiid Janan iyo doorashada Galmudug waa saddex madaxweyne ka soo bixi doonta war waxaa kalood ka tagtay filimkii elektariya lagu jilayo ee madaxweynuhu shanta jeer iskaga daba laabtay war waxaa ilowday filimka jacaylka ee doorashada qof iyo cod la yiraahdo soo socday xoogaa wadaniyiintu u diyaarsan yihiin war musaasalkii Dr. Beyla Daarayeen cabsigaad ilowdeen war waxaa kalood ilowday filimkii tubaha qaran ee qeyre war filim inoo dhiil ka shakiisan yahay jira may ay ka saasana inoo taliye ku heegaanka booliska ka dhawaaqa ilkaas darbiga uu ka booday war filim waxaa gal hadda ka hor kay booya waxaana magciisa ahay tutti amaso torno solo oo macnaheedu yahay inta baxdid soo dil dadko anigana iisoo naqa kaliga eebago waa adduunya gadoon beriga minay cambarana filima leysku laayaan ficirsaa jeeraay leedahay war filimka ugu daran ee aad ilowdeen kala wareeg baa la yiraahdaa soo jiirada baa jid la maramale markaan yareyna caruurta aynu waxaan ku dheeldheeli jirnay inteen ka baxaa meel alla inta maan ka baxaa meel alla war filimaanta maxaad u kala reebaysaan shubi yahay sheegin iyo ana amray iyo ma qusaysaaba jiray war waxaad ilowdeen qaraacyada dowladda shisheeya ka dambeeya war waxa dhan aad sheegaysaan kalki koso non torbare fay diritaare non bambina yaro waay war war ma haysaan axmed madobe hadda ka hor wuxuu yiri dowladdu waxay fiirsataa filimaan horora oo madaxtooyada horteeda lagu jilo war kuwa shabaab ka director ahay war war ma haysaan filimaanta nabad iyo nolol filimaan ka waaweyna la keenay waxa la yiri Cabdirashiid Janan ilaa hadda meel uu jaan iyo cirib dhigay lama oga waxay kaloo xantu sheegaysaa waqtigii dawladdu ay sheegtay inuu fakaday ka hor in la waayo Cabdirashiid waxay kala xantu sheegaysaa askartii la yiri ilaaliya inuu asagu taliye u noqdo ay hore u raaceen maantana waxay xaaladu maraysaa diyaaradii gobolada u bixi lahaa inay dawladdu joojisay oo waxay yiraan yihiin oo ay leedahay Cabdirashiid ku dhuumanaya marka waxa ummadu la yaaban tahay diyaaradda waxa saaran miyaan la baari karin maxaa loo xayiraya maanta la baaro loo daayo shaqadeed diyaaradda ma meel aan garoonka ahayn bay ka kacaysaa miyaan se dawladdu garoonka maamulin nin halu ka maqanta ahaan gorofa oo gacanta galshaha la yiri war boor golaajeen agrisiina may ka qoranayay Cabdirashiid Janan iyona ilaalinisba in doon la saaray geega baqad kismaay ku qudbeeyo rugnugu sigu waana war waxa aad sheegaysaan oo dhan ka jooba joog kabiila kombora cornelia faransa atawil ma yidqulu sanduuq waay war habar cambara goormay talyaaniga isku bedesh haad cambaru la yaabe fajista hore talyaaniga ku raftaa la yiri war gowdhana oo ligada ingiriis hayti cambari yar talyaaniga hayti war jiblan waxay dheen Cabdirashiid Janan inuu nool yahay shakiyana u jira marka dawladda waxaan ka rabnaa cadeyn nolol iyo geeri war hadday meel koogiin twitterka kuma baafiyeen arriyadaha meel kuma sheegno geeriyay u dhowdahay war nimayoonu waxaan la yaabanahay dadka hadaan lahay karin maxaa loo soo qabanaya wariyaha sheegi miyaan lagu dhihin waxaad qarsato waa ku qarsadaana la yiri ogaawhe war Cabdirashiid Janan suba la yiri war meey sidii war ima qusaysana waa la yiri yaa ana amrayba waa ka ageereysay war nimayoonu ala kulli hal nabadii nolol waxay dhihi jirtay waa isticmaalnay hadda iyada la isticmaalay waxay kala dhihi jirtay nabadii nolol waa dhexgalnay hadda iyada la dhexgalay waxay kala dhihi jirtay buuta kula tumanay hadda iyada lagu la tuntay oo markii ciyaal xaafad ay nabadii nolol war waa waalantiina gudoomiye Cumar Finish iyo xildhibaan Cusub le maqaamka Muqdisho way isla gartay waraa Cumar Finish asaga maqaamka Muqdisho ah professor Shiri Wacba maqaamka Muqdisho meel hal la saaru yiri war war meesiin aadan baradu caali wuxuu yiri siyaasada kay waa ku wareeray tan Soomaaliyan rabaa inaan hadda soo galo waxaan rabaa inaan madaxweyne u tartamo fallan waxaan codsanayaa inaan dastuurka la bedelin meel dulduleela miyuu dastuurka uga jeeday war xildhibaan aadan uun sadii Kenyaatiga ah Soomaa waraa baradu caali waxaan kula talin lahaa haduu madaxweynaha Soomaaliya raba shan kilo uu si hore u soo qaatay waxaana hadii aadan baradu caali madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharaxo aanin Soomaaliyeen ay la tartantaan ka baqaya waxa uu diidayaa aadan baradu caali waa Soomaaliye qurban joogtaan u lamid yahay war aadan kibada nugaadsa Soomaan war iritun
aman dheera ganjaaja dibiidana ganjaaja absana lan walbaah ka gale arwar ma heesina bariga aqal kisara waxay mooshin ka keenan heshiiska taram iyo israa'il dhaxmaray waxayna dhahan qudus lama si karo israa'il manale maraykanka wuxuu wadaana waaxid gudub iyo baadil war aqalka sare ma waxa ugu dambeysa markay baasaboorka soomaaliya ku qoray israa'il iyo koonfur afrika lagu matay karo miyeysan waaqaca la socod war aqalka sare oo dayaashi damirka lahaba wali ku dambeeya laakiin waxay ma ogihiin inteenu baa halis ku jirto war oday dadkiisii shabaab cunaya muxuu falastiin u taraya islaamnimo iyo qalbigiisa ku xawinaya waa boqol yahuud iyo rag baabiirinayo baarka u firaaye barqa lagu ma gaarin israa'il ma boodeen bari dhexe intuu dago barbaarada ma laayeen haddaan muruqa buuxiya isticmaalku baal jirin oo bayda u garaaceen barqa nagu ma gaarin wallahi is israa'il qudus qabsan karin waa boqol shabaab ku yahay idinkaa ka baqaya barqa nagu ma gaarin war waa runtii dunya war aan isma u soo doonin dalad waa inuu ka seekuda war israa'il shabaab ma aan gelin war aan dunya haddii aad ku cusub tahay fadlan channelkan subscribe saar calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno sheer dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi